magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo laga sameeyay xabkaha iyo faleenka waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ka soo qayb gashay shirkadda Meydi oo iyadu magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay waxyaabaha dabiiciga ee laga sameeyay xabkaha iyo faleenka waxaana xadhigga ka jiray murgiilaha Hotel Amasor ee magaalada Hargeysa intii munaasabadaasi xadhigga jirtay socotay waxa hadalkeysa kala daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay waxaana yiraahdeen waxa aad iyo aad maartay ii farxad gelisay inaan saaka furo macarwo aad iyo aad u leh qiimo dalkeena u leh ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa dadkii maalgeliyey muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodaba in ilaahay u barakeeyo waxaan ahay inaan ka soo qayb galo furitaankan Meydida ama khayraadka dhulkeena ka soo baxa waxa ugu muhiimsan ee aynu soo saarno oo ilaa hadda ah waxa kaliya ee dhulkeena waxa ka soo baxa la warshadeeyay ee dib loogu soo celiyay waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Meydi Franchises iyo xaq mulkiilaha ama mulkiilayaasha uu Xasan ka mid yahay ee halka kan ka furay waxa maanta aad iyo aad u mahadle Xasan saarax oo gaarsiiyay heerkii loo baahnaa wax soo saarka Soomaaliland waxaanay tusaale u tahay haddii dadku ay dhulkooda eegaan in ay ka soo saari karaan khayraad horumar leh laga gaari karo lacag adag oo waddanka la soo geliyo waxaan leeyahay ha ogaadaan reer Soomaaliland in sidaa la gaarsiin karo casriga maanta adduunku joogo waxaan aad iyo aad iyo aad saaka ugu faraxsanahay carwadan iyo soo kordhinta Meydi iyo barnaamijkan ay soo kordhisay gebi ahaanba Meydi marka laga hadlayo iyo cosmetic-kan oo kale waa kala duwanaansho weyn baahi fara badan baana loo qabay Meydan kambanigan oo keenay markii ugu horreysay inuu ka furo fikir aad iyo aad u wanaagsan oo natural ah oo ku soo baxaya dumarka naturalka ah faa'iido badanna u tari doona insha Allah gabagabadii waxa isaguna dhankiisa ka hadlay mulkiilaha Meydi oo ka hadlay ujeedada ay shirkadani Meydi magaalada Hargeysa ugu soo bandhigtay waxyaabaha dabiiciga ee laga sameeyay xabkaha iyo faleenka waxaanu yiri waxa maanta sharaf ii ah in waddankii aan u dhashay ay ka timi beeyadani aan 8 sano kadib ku soo celiyo mashruuc aan 8 sano ka hor bilownay oo adduunka oo dhan soo wareegayay oo maanta soo cagadhigtay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa aan halkan aan ugu soo bandhigayna waxyaabo arrimahan baryahan dhaweyd ka maqlayseen telefishinada beeyadu inay aad iyo aad iyo aad important u tahay. Important ka baan isiri dadka Soomaaliland iyo Soomaaliyaba haydan kala qayb galaan manfaca ay leedahay. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhignay 20 nooc oo laga sameeyo beeyada iyadoo aan weli ku sii jiro baaritaankii sidii aanu ku gaarsiin lahayn ilaa 100 nooc wax alla wax la tuuro beeyada markii geedka ka timaado ilaa intay halkan imanayso ma jirto qayb kasta oo kala baxda waxaan ka sameynay xanjadii laga bilaabo ilaa cadarkii kariimkii cuudkii cambarkii xitaa cleaning products oo guriga lagu nadiifiyo marka halkii ugu horeysay waxaan ka furay hotelka Mansour waxaanuna insha Allah furi doonaa faracyo fara badan oo dalka oo dhan gaarsiya meesha labaad waxay noo noqonaysaa Ceergaabo oo magaalada u dhalatay ah degdegna waxaan isugu dayaynaa inaanu meelo badan oo kale aanu ka furno Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa